waxaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobadaad wararka ku daawan doontaan daawadayaal waxa ugu waaweyn. Markii ugu horeysay waxaa kulan kooban yeeshay madaxweynaha la doortay ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharrixii la tartamayay xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro, kaasoo madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay inuu Cabdiraxmaan Ciiro u baahan yahay qaranku. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta asxaabta qaranka ayaa ka qayb galay asqaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey. Marxuun Axmed Yaasiin Xaaji Axmed Gabaxadi. Ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Soolchana wuxuu soo saaray warbaahinta Soomaaliland iyo sida uga qayb qaadatay ololihii doorashooyinka Soomaaliland. Wali waxaa isu soo tiraya dhambaalada hambalyada loo dirayo madaxweynaha la doortay ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idinka haynaa warar kala duwan oo la xidhiidha fariimaha hambalyada. Qorabooba Yuusuf Tacaale ayaa ka waramay taariikhdii dheereed allaha u naxariistay marxuun Axmed Yaasiin Xaaji Axmed Gabi Xaddi. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn waxa heshiis laga gaadhay dib u celinta qaxoontiga Rohingyaha. Hogaamiyaha lagu waday inuu la wareegay talada dalka Zimbabwe ayaa ciidamada waddankaasi ku ammaanay sida dimuqraadiyadda leh ay xilka taladaasi wareejinayaan. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haddana ku soo dhawaada wararkeena ofisan, balse intaynanu gudbin wararkeena ofisan aynu ku nasanno qadar xayaysiisa.